بسم الله الرحمن الرحيم وحنا ونقصن داود يال صاحب يال ملك سواد جوكتان كسو دواد برنامج فلانقين تعالم كهوا مالين سبتئة لبي لباتن كبشة جون سند كالباكن لباتن يا أفر قيبتكو واد برنامج وحن كوغلو وذاق دونا معلومات ديدي اقدم بيه سو كريتان يتبين تاني هرب إسرائيل وحي اسخد ديارين إيسا إني كودا واقضي إني كغولي ستي قوتادا كتايب القسام غارهان غربكا كدقا لميا دينعا يمقالا دا رفح محي إسرائيليين تقول إيقانان وانا محي صوبتا كيني سيني حد قوان كاسي إيقاتان وحن كله وداق دونا معلومات كاكوستاب سنقوريغا نتانياهو مركلة عيدان بدن أيال لدوبي عيدان كي إساق الدفاع إلهانا تاوبر أيال لوفري محو نتانياهو كبقان أيا فرماها كلا إدغال لبنان محا كاسو كردي وحن إيق دونا سيدو كلا رفح إسرائيل وحي دوني سايني كقويسو دين عاية مصر وما هي قرشا هاد إسرائيل كدم عصان تاهي رفح يقو دومين تمرك لأي دونا يعني إني دين عال رفح إي قليان وحن كلاو كلاو وداقي دونا دادك مقالة غزة كون الوحي باللعبين ديبوديس دين عقان يونيس وحن لغاها يا روح قرقي ساديسان يا هالهيسا قيمها كيشكا شميتادا أما سيبتكا إيو لواحا بوو سيجار واسكو لعاق ما أنت قيمها أي مقالة غزة يكجوغان محوكو بدلنا يا نينكاس وحن كلاو وداقي دونا معلومات ديكالة oo dheerada kuna saabsan dagaalka soconaya iyo sirdoonka Hamas iyo gantaalada ay u isticmaaleen inay ku burburiyaan xarumo muhiim ah oo ciidamada Israa'iil leeyeen arimaha soo idil ayaan kula wadaagi doonaa soo dhawaada saaxiibyal laakiin san muqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay sawirradan iyo muqaaladan aad arkayso waa isbitaalka Al-Shifa isbitaalkan ciidamada Israa'iil ayaa laba jeer gacanta ku dhigay burburiyay markii ugu dambeysanay isaga oo idil ayaba dab qabadsiiyeen waxay burburiyeen xarumihii matoorada ay yaaleen ama generatorada waxay burburiyeen xarumihii gurmadka degdega waxay burburiyeen qayb kasto oo isbitaalka kamida xitaa barxadii gabi ahaanba inta ay qodeen ayaa waxay ku aaseen dad badan oo shacab oo falastiiniyeen ah oo in ka badan 300 oo ruuxayaba qarkood midadkooda halkaas laga helay waxa la leeyahay marka sawirkan iyo muqaalada ku muuqanaya waxay xujo ku noqdeen Israa'iiliyinta oo dadku waxay taageen in deegaankeena dib ayaan u dhisanaynaa waxay hadda ku guuleysteen qaybtan aan arkayso oo gurmadka degdeg ah sida loo nadiifiyo waxaan wararka soo baxay sheegay in dawladda Malaysia inay ka taageerayso maamulka isbitaalka sidii dib loogu dhisi lahaa isbitaalkan waa la gubay waa la burburiyay wax ka loo reebtay ma jirin wax kasto ayay Israa'iiliyiinta ka fuliyeen isbitaalkan warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay ma taqaana waxa dib loo dhisayaa xaruntii xogaga iska caabinta ee Hamas oo isbitaalkan ayagu u arkaan xarun weyn oo saldhig u ah xogaga iska caabinta ee Falastiiniyinta waa tii dhowr jeer ay ku fashilmeen laba jeer ay galeen laakiin labada jeerba dad shacab kuwa dhaawac ahaa iyo kuwa ehel ahaa oo goobta ku deegaansanayna way ku baabi'iyeen laakiin muqaalka aadka loo hadalhayo saacadii la soo dhaafay kuna saabsan magaalada Gaza waa muqaalka ninkan wuxuu dib u dhisayaa deerkii ka dumay guri uu isaga lahaa kuna yaala dhinaca qaayoris oo koonfurta magaalada Gaza ah dadka waxaad moodaa marka iyada waxaas oo idil ay ku socdaan inaanay wali quusan oo deegaankoodii ay yacni hagaajinayaan waxana muqaalada qaar ay ka hormaanaya kamida dadkii oo guryahoodii nadiifiyay xitaa iska dudunsanaade dhinaca sheekh ku karsanaya jawi deganna ku jira ninkan marka waxaa laga hayaa maanta halheeska caanka noqday ee qabsaday baraha bulshada wuxuu yiri maantadan la joogo magaalada Gaza laba xabo oo sigareed ah iyo keeshka shamiindada ama sibirka waa isku lacag sidaa daraadeed ma doonayo inaan sigaar cabo laba sigaar inaan iibsadan waxa iga qiimo badan inaan shamiintada aan iibsado oo aan darbi dhisto waxa uu noqday mid ka mid ah hadallada loogu hadalhaynta badan yahay saacadii la soo dhaafay taas oo muujinaysa dadku inay deegaankooda doonayaan inay dib u dhis ay ku sameeyaan ninkan waxa kale oo uu sheegay in markii halkiisa ama deegaankiisa uu dhisana inta kale uu caawin karo inuu caawinayo sida oo ay tahayna dadka shacabka wari waxay la kulmayaan qasaare xoogan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeynaya xarumo dhowra Netanyahu iyo xukuumadiisa war ayaa ka soo socda oo waxay doonayaan inay ku dhawaaqaan inay ka guuleysteen guutada Kataib al-Qasam ee ka dagaalamaya dhinaca magaalada Rafah warkan xalayna waan idin la wadaagay saraakiil ayaa laga soo xigtay oo waxay leeyihiin waxa suuragal ah inay ku dhawaaqaan inay ku guuleysteen dagaalkii magaalada Rafah waxa la isweydiinayaa marka sawirradan aad arkayso waa ciidan badan oo Israa'iiliyiina dhammaantood waxaa lagu dilay dhinaca magaalada Rafah iyadoo ciidankan iyo tiro badan oo ka mid ah ciidankooda gawaarina laga burburiyay
sidoo kale xalay ugu dambeeyay in la wadaagay in diyaarad helicopter laga soo riday Israa'il ma sida ayay u taqaanaa inay ka guuleysatay Kataib al-Qasamka ka dagaalamaya dhinaca magaalada Rafah waliba xilli ciidamo badan Israa'il si gaar ah Netanyahu gurigiisa lagu daadinayo iyadoo noloshiisa loo baqayo maadaama banaan baxayaashu ay markan bilaabeen inay guriga ra'iisul wasaaraha 12,000 iyagoo ah inay tagaan albaabkiisa waxa kale oo la isweydiinayaa Israa'il ma waxay guul u taqaanaa qorshaha kaliya ay doonayaan inay Rafah ku go'doomiyaan oo magaalada Gaza iyo Rafah ay kala jaraan Masar iyo Rafah ay kala gooyaan gootada Kataib al-Qasam dhowr jir ayay Rafah weerar ka fuliyeen ciidan badan ayay ku dileen wararka soo baxay markaa waxay sheegayaan in saraakiisha militaryga Israa'il ay doonayaan inay yiraahdaan halkaas waan ku guuleysanay waxaana u jihaysanaynaa dhinaca iyo dalka Lubnaan halkaas oo suuragal ay tahay inay Hezbollah iyaga ku wada dagaalamaan qabarada qaar waxay leeyihiin waxay doonayaan fashalkii ka soo gaaray dhinaca iyo magaalada Rafah inay ku qariyaan wax walba oo ay dadkooda u sheegaan inay guuleysteen mise waxay doonayaan saraakiishii qoosta taagnaa ee dhahayay Rafah waa nagula soo siray inta aan filayna in ka badan ayaan joognaa in niyada loo qaboojiyo iyadoo aan ognahay in dhinaca qayoonis ciidamadii ku sugnaa iyo saraakiishaba ay qaateen go'aanka in dagaalka la joojiyo Netanyahu yiri sheekada aniga waxba kama ogi qayoonisna waxaan dagaalku u joojinay bay yiraahdeen in gargaarka saacada kooban la soo gaarsiiyo qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah waxa kale oo la isweydiinayaa Israa'il ma waxay leedahay dagaalka magaalada Rafah waan ku guuleysanay iyadoo saraakiil badan laga dilay oo ay ugu dambeysay kuwii maalintii shalay aaska loogu sameeyay xaafado ka tirsan magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'il iyo deegaanada xoogga lagu haysto ee loo yaqaan daboolka magaalada Gaza sidoo kale warbaahintu waxay leedahay ciidamada Israa'il dhanka Hezbollah ay u jeesan doonaan qorshaha saddexaad ee howlgalka ayaana suuragal ah in la bilaabo sidaan ognahay xerada ciidamada Israa'il ee ka degan dhinaca Talal Sultan iyo deegaanada kale ee magaalada Rafah dhowr jeer weerar ayaa laga fuliyay shan ayaa ugu dambeeyay ciidamada ee dhaqdhaqaaqa Hamas waxay weerar qorsheysnaa ay ku bartilmaameedsadeen xerada Nazarim oo dhinaca bartamaha ah lana doonayo in koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza lagu kala gooyo gutada Kataib al-Qasam labadii maalin ee la soo dhaafay waxay u ahayd maalmo aad u mashquul badan sababtoo ah aagga kala duwan ayay ka dagaalamayeen Rafah kamina ayay ka fuliyeen yacni howlgallo qorsheysan oo shirqool ahaa oo lagu dilay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Israa'il marka waan arki doonaa arrinta Rafah iyo waxyaabaha ka soo kordha dhinaca kale ciidamada Israa'il waxaa lagu waramayaa inay dhinaca daanta galbeed dad badan ay ka xireen jirdan loo geystay dadda ahaa oo guryahoodii loo dhacay dhinaca qalqaaliya dad badan oo shacaba ayay ku toogteen 24 saac ee la soo dhaafay arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah laakiin sar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay sawirro lagu soo qaaday dayax gacmeedyada waxay muujinayaan qorshe Israa'il ay dhidib cusub ay kaga sameysay dhinaca Philadelphia iyo sidoo kale marinka Rafah oo waxay doonayaan inay Rafah ka go'doomiyaan dhinaca Masar oo gabi ahaanba halkaasii waa la jaraya waana qorshaha markii hore loo soo weeraray magaalada Rafah sawirada dayax gacmeedyada lagu qaaday waxa ay muujinayaan inay ciidamada Israa'il halkaas ay ka dhiseen dhidib kale oo ugu magac dareen David waana dhidib la mid ah midka Netzarim oo kale oo ku yaala magaalada Gaza oo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza la doonayo in lagu kala gooyo sidaas oo kale dhidibkan waxa la sheegay in magaalada Gaza dhinaca koonfureed iyo sidoo kale Masar gabi ahaanba la doonayo in lagu kala jaro sida laga soo xigtay warbaahinta iyo sawirada dayax gacmeedyada ay qaadeen fariisinkan cusub ayaa gaaray ilaa 13 kilometer waxaana la arkayay gaadiidka kala duwan ee ciidamada Israa'il sida cagaf-cagafta ama baldoozarka oo halkaasi shaqo ka qabanaya laga soo bilaabo dhidibka loo yaqaan Kerem Shalom ama barta control ee Kerem Shalom loo yaqaan oo xadka saddexagalka ee Masar iyo Israa'il iyo dhulka Falastiin ah ilaa halkan laga soo gaaro Israa'iiliyiinta shaqo ayay ka hayeen tani maalintii ay halkan ay soo cagadhigteen oo ah 6 bishii May waxay doonayaan sida qorshuhu u yahay ilaa iyo biyaha Mediterranean-ka inay iyaga gacanta ay ku dhigaan oo isku ballaariyaan hadii qorshahan u dhaqan galana waxay ka dhigan tahay koonfurta magaalada Gaza waxa laga go'doomiyay dalka Masar sababtoo ah marinka Rafah waa meesha kaliya ay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay kala imaanayeen wax walba oo dhinaca Masar uga imaanaya ama ay u baahan yihiin waana goobta la soo marsiinayo qaybaha kala duwan ee ganacsiga iyo waxyaabaha laga isticmaalo gudaha magaalada Gaza waxay ka dhigan tahay markale waxa la doonayaa shacabka magaalada Gaza in go'doon ka duwan kii hore la geliyo hawsha fariisinkan ee ciidamada Israa'il waxay soo bilaabatay bishii May gaar ahaan 6 bishii May
islamaalintii ugu horeysay ee dhidibka Philadelphia isku dheereeriyeen waxana la sheegay hal toddobaad kadib markii ciidamada Israa'iil halkaan ay deegaansadeen in shaqada koowaad ay ka soo bilaabeen dhinaca iyo Kareem Shalom oo ay keenan ilaa laga soo gaaray marinka Rafah kadibna waxa la sheegay in marinka Rafah ay qorshe ay ka bilaabeen ilaa ay ka gaareen dhinaca iyo badda Mediterranean-ka waana qorsho masarida aysan ilaa iminka wax talaabo aysan ka qaadin laakin ay dusha kala socdaan waxa halkaas ka dhacaya lana doonayo in lagu go'doomiyo shacabka Falastiiniyanta Fariisinkan cusub waxa lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Times of Israel in duleedka dhanka bari ee magaalada Rafah una dhawxeen daabka kala qaybiya dhulka xoog ay ku heesaan ciidamada Israa'iil in lagu simay ilaa ku dhawaad dhisma kasta oo halkaas ku teesan dhulka la dhigo oo cagaf cagaftii la geliyo warbixintu waxay sheegayaan marka dhismaha wadada David iyaga ugu magac dareen inay ku soo beegmayso qayb ka mid ah qorshaha ciidamada Israa'iil ay doonayaan in ay ku dhisaan aag difaac oo dhererkiisu u gaarayo ilaa 1 km sidoo kale dhismaha wadada David waxay ku soo beegantay si la mid ah wadada Nazareem loo yaqaan ee bartamaha magaalada Gaza halkaas oo ciidamada Israa'iil ay qarxiyeen dhismayaashii halkaas ku yaalay dhismihiina dhulka ay la sameen iyaga oo doonaya in marka dambe cagaf cagaf ay geliyaan wadadaasina ay ka dhigaan meel ay ku kala gooyaan waqooyiga iyo koonfurta dagaalka magaalada Gaza ka soconaya maalintii 206-aad ayuu galay waa uu sii xoogaysanayaa marba marka ka dambeysa qasaaraha rayidkuna waa uu sii kordhaya wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah aad baad u mahadsantahay falanqayntii qaybtan waa naga intaa mid la mid intaan ku kulmi doona nabadgelyo.